Ururka Holland House Argeysa ayaa fursameeyay qoyaanka ku dhaqan Soomaaliland kulankan ururka ugu tala galay barasho guud iyo aqoon isweydaarsi waxaana ka soo qayb galay maayirka caasimadda magaalada Argeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiye Soolteeko mas'uuliyiinta u sarsareysa ururka iyo soo kale marti sharafka waxaana halkaasii ugu horeyn hadal ka jeediyay Maxamed Koodaadi oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa ururkaasi aana gudoomiyaha telefishinka Star waxaanu tilmaamay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Calaykum wa Rahmatullaahi Ta'aala wa Barakaatuh أفر وناكسن رمضان كريم مرتضى شرفت رمضان ماير أدي أدباء أمها تسنتين كسو غيب وانقالك وعن يسيد شرفت رمضان وقصو غيب قشين أفر كان عن الدين صوفي ديني أدباء ودين كما هدنا قيلنا هدان ونهاي بهذا هولند هاوس هدان إيري دي كتابت هولند هاسوح وكتا هولند هاوس وحا الله أساسي رمتي مركي دي قهر ريسي وحا أهيد إن مجتمع Holandiska ah kasoo jeeday reer Soomaaliland ee wadankan ku dhaqan oo runtii si badanaya bal hadda meel ay ku kulmaan madal ay ku kulmaan oo isugu yimaadaan ay ku wada ka wada tashadaan arrimahooda iyaga xuseeyay runtii ayay ahayd markoodii horeba runtii waxa kale oo aad iyo aad qayb lixaadna uga qaatay oo hirgeliyay si fiican noo caawiyay dawladda Holand laftirkeeda dawladda Holland oo runtii wax la yaab leh sameysay oo hay'adihii waaweynaa ee bariyihii hore ay fundka siin jirtay ay in dooraba ay hadal haysay sidii ay runtii ay u kobcin lahayd mujtamacan reer Soomaaliland oo iyaga ay toos ay program aad u ballaadhan ayaan wadnaa oo la yiraahdo Somali Agripreneurship Project oo mashruucyada dawladda Holland toos aan ugu la shaqeyn qaar ka mid ah weeyaan أحمد بنتها ودين دونا مشروع كلاو حنو لوضنا يدنا دولة دهورن أي تو صايف عند جريسو أما أمال جريسو أو أنا إم كلا وضنا Chamber of Commerce أما روك تجناسيكا كاس وصلنا لجو كبعين أيو سيدي بس نسيا ده وضن كنا كور دقن ولي بكون دحاء يكو هوسة سيدي يجي لفت الكود اللو كبعين لها لو عاون لها nolo soo gaarsiin lahaa heer runtii caalamka ay kula tartami lahaayeen ka mashruuc dheer oo isna aad u ballaaran oo socda weeyaan oo ilaa imi ka socda yaanan hadal idinku dheereyna horta Holland House waxyaalaha ay qabato labada mashruuc baa kamida mashruuc kale oo badan insha Allah way soo socdaan waxaanu aad u soo dhaweeyneynaa da inaa ku xignaataan hada reer Holland tiini hada danaynaysan ba insha Allah taa waxaan kullay kulamo intan ka badan waan isugu iman oo kullay dad badan oo xagga ganacsiga xiiseynaya way jiraan walaantaas waxyaalaha kale u taagantay waxa kamid ah inay sidan dadka isugu yeeto isugu kulansiiso ra'yi la isweydaarsado fikir la isweydaarsado halkaas ay wax ka dhashaan runtii ka wanaagsan in soo dhaweynayna runtii wixii ra'yi haysan nagu soo kordhiya aynu wada shaqeyno aad iyo aad baan mahadsantiin raxmaanir raxiim alxamdulillaah rabbil caalamiin sallallahu wa sallam ala sayidina muhammad damaan mujtamaa ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliland ka hoolana ah ee halkan isugu yimid Holland House aad baan u salaamayaa aad baan idin soo dhaweynayaa hunaantii waxaan joogay furitaankii markii halkan la fuhiyay bilow ahayd dawladda ka soo jeedaana wada shaqeyn fiican baan naga dhaxaysa oo dhow qaybooda ah iyadoo uu ka dawladaha hoose FNJ Holland oo nala shaqeeyo ka dawladaha hoose Soomaaliland mashruuc badan oo fuliyo isagoo ka shaqeeya magaalooyinka marka hore wuxuu la shaqeeyaa oo ka marka labaadna wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Berbera Saylac Laascaanood Baleygudle mashruuc ugu ballaarnaan imka laga bilaabaya magaalada Kiise iyo Burco shaqada soo shaqo fiican ee muwaadiniin Soomaaliland oo idinkaydi ka mid inay ka soo shaqeeyeen waxa kale ay naga shaqeysa Holland inay dad dib u dejin loo sameynayo aqoonna geliya dawladda hoose sida imika engineer la shaqeeya dawladda hoose qaybta warshada la shaqeeya iyo kuwa kale oo ka sugeyno xagga dhiraynta wadanka ka timaadeen dhow jeer baan booqday jaaliyad aad u wanaagsan oo ka Soomaaliland joogta halkana waxaan filayaa deynaa idinkoo isku xiran wixii aad ka soo barateen halka inaad dalkiini dib ugu soo noqotaan iyo magaaladiini oo halkana shaqooyin fiican ka sameeyaan iyadoo sida sharciga Soomaaliland dhigayo aad loo dhigin gelin doono
diaspora soo noqonaya geesta kale ahmed oo kamid mas'uuliyiinta ururka ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta ugu jiraan bulshada oo waxyaabo ay rajaynayaan mustaqbalka inay ku soo kordhiyaan ka ururahan ku soo dhawaada marti sharaf waxaan salaamay gaar ahaan mayorka oo mar walba na garab taagan maalintii furitaankana si fiican nolosha shaqeeyay in insha Allah mustaqbalkan wax badan la qaban doono mayorka iyo maxayrada iyo dawladda waxaan si yar u taabanayaa mashruuc yar oo hadda wadno oo la yiraahdo Somali Agribusiness Project. Horta mashruucan wuxuu ka yimid hadallo badan ayaan kala weydaarsanay safaaradii Holland iyo dawladdii Hollandba ama halka Holland aan ugu tagnaa Nairobi ba oo ah sidee baan mujtamaacyin wax ugu qaban karnaa. Marka waxaa noo soo baxay inay laba arrimood aad muhiim u tahay inay dhalinyaradii shaqo la'aan hayso iyo in wax soo saarkeenu aad u liito. Marka anagu khubro ama experts ma nihin beeraha laakiinse dad baan isku xulnay isu keenay marka mashruucan soo saarnay waxa weeye sidee baan shaqo abuuris u samayn karnaa looga maarmi karaana waxaan khudradda iyo cuntada 90% Itoobiya ama meelaha dibadda nooga soo galeysa marka pilot project yar baan wadnaa oo ah greenhouse-yo inaan dhisno maxaan iraahday iyo beerihii kale caadiga ahaa oo ceelashii la socdaan solar-kii la socdo muhiimaddu waxa weeye sidee baan isugu xiri karnaa silsiladda ganacsiga wax soo saarkii wax barid wax sida dhalinyarada wax loo bari lahaa iyo suuqgeyntii marka mashruucaas insha Allah qof walba uu noo iman karaa tartiib tartiib baan ugu sharxi karnaa muhiimaddu waxa weeye waa tijaabo waa pilot project mustaqbalka waxaan isleenahay inaan sii ballaarino si aan waddankeena wax uga soo saarno shaqo u abuurno iskuna filanay insha Allah ugu dambeyn waxa hadalka iska daba qaatay qoyaanka ka soo qayb galay munaasabadaasi waxayna tilmaameen odaynimadu marka dhinac laga eego waxyaabo siyaabo badan baa loo dhigaa mar waa da'dii mar waa experience-kii khibradii laakiin odayaasha maskaxdeedii meeshan ay tahay waxaydaysa Holland House initiative kana noola yimiday one year ago Soomaan Axmed iyo Dr. Maxamed ilaahay khayr siiyo waxaan u malaynayaa waa culture Holland waa Dutch culture in dadku markay meel isku yimaadeen ay israaraadiyaan oo diploma isku qaab isku la raadiyaan marka anagu waxaan ahay dadkii markii Soomaalidu soo guureysay Ingiriiska uu soo guuray magaalada Birmingham ee Ingiriiska ayaan deganaa muddo dheer ilaa 10 sano marka markii aan saa u nimidnayba Dutch community wax la yiraahaan asaasnay oo muddo dheer ilaa imi ku furan yahay sababii aan u asaasnay marka wili waxa jirtay qunsuliyad ba ka fur markii dambe la xiray qunsuliyad safaaradu waatay joogtay London Holland laakiin qunsuliyadda qurahaatay dibadda ku taalay outside London Birmingham bay ku ooli jirtay Assalamu alaykum magacaygu waa Suheer Maxamed waxaan ka socdaa Holland waliba gobolka Groningen intii taqaanta waxaan dhigtaa jaamacadda Holland Hanse Hogeschool waxaan dhigtaa study layer ahdo entrepreneurship oo ku xiran marketing and management ka marka halkan Holland House waxaan u yimid inaan chance ka waxay siiyeen inaan halkan internship ka wado marka waan ugu mahadcelinayaa waxaan kala leeyahay dhalinyarta joogta Holland iyo wadamada kale Yurubta inay wadankooda ku soo noqdaan magacayga waxa la yiraahdaa Ali Axmed Xirsi waxaan la shaqeeyaa hay'adda leeyahay Safer World waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha peace building ka walaay markeen halkan joognay 2019 ma ahayd markii la furayay ee dhaxantu xagaas nagu garaacaysay waxaan markaas rajaynayay in center wanaagsan oo dadka isu keenay in meeshaas laga sameeyo maanta hadda caawin aad baan ugu faraxsanahay in team dan imka in halkan hadana isku nimaadnay soo wax badan waxa la sheegay ku aamin ku darimaayo insha Allah waxaan idin rajaynayaa khair waxaan insha Allah ka rajaynayaa center kan inuu noqdo mid dadka isu keena ma dadka ka yimi Holland oo kaliya I hope laakin Soomaali oo dhan oo mataqaana ay ama xirfad la timaada ama cilmi la timaada ama experience kale la timaada oo waddanka ay wax ugu soo kordhin karaysa at least meeshan hanoon noqoto bilowgi at least markaas kadib inay hal asaaso center kale oo magaalooyin kale iyo waddanka oo dhan insha Allah wada gaaro assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan markii ugu horeysa salaamaya howlwadeenada Holland House oo maxamed koolaari ugu horeeyo axmed oo nagu soo casumay xafladan furitaanka iyo
mashaariicda ay hirgelinayaan Holland House. Waxaan kaloon aad u salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay iyaguna soo ajibtay. Runtii community kasta ama dal kasta haddii aqoontu hagto ama waxaan la yiraahdo educationka, cilmiga knowledgeka, skillska xirfadda iyo waayo aragnimadu waxa hubaala in meeshaasi ay horo u marayso. Marka hambalyaan idin leeyahay. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa.